xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali khayre oo dhalisay guux siyaasadeed. Dowladda Maraykanka, dowladaha European Union-ka ayaa labadaba ku eedeeyey xilka qaadidii xasan khayre inay ahayd mid sharci darraa oo aan loo marin dastuurka iyo waddada sharciga, waxayna ku tilmaameen ama Maraykanku wuxuu yidhi safaaraddeeda Yamayoto ninka la yidhaahdo ee Muqdisho jooga wuxuu yidhi inaan tallaabo ka qaadi doonaan qaswadayaasha siyaasadeed, taasi oo loola jeedo dadkii ka dambeeyey xilka qaadistaas, ama ha ahaadan baarlamaanka ama ha ahaadan madaxda ugu sarreysa. Arrintan ayaa waxay shalay ilaa maanta ay waddaa guux weyn oo beesha caalamku ay ka muujiyeen sidii looga qaaday xilka xasan khayre, iyagoo ku tilmaamay in progreskii iyo horumarkii iyo tallaabadii dimuqraadiyadda ahayd la rajeynayay inay Soomaaliya ka hirgasho ay noqoto mid dhulka lagu jiiday. Haddaba Maraykanka oo ku goodiyey inay tallaabooyin qaadi doonaan, tallaabooyinka ay qaadayaan waa maxay? Ma cunuqabateyn xagga socdaalka? Ma cunuqabateyn xagga dhaqaalahooda la friisgaraynayaa? No, wax og ma jiro ilaa hadda. Ilaa maalmaha soo socota ayay kala caddaan doontaa wixii tallaabo ay qaadi doonaan. Waxaa kaloo iyadana arrintaasi ka hadlay midowga Yurub ayaa sharci darro ku tilmaamay nidaamkii loo maray kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali khayre. Sidoo kale waxay sheegeen in xilliga lagu soo beegay ay dhabarjab weyn ku tahay wadahadalladii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee wejiga saddexaad ee loo ballansanaa 15 August 2020. Bayaan kasoo baxay midowga Yurub ayaa lagu yidhi nasiib darro go-aankii kasoo baxay golaha shacabka sabtidii waxay muujinaysaa dib u dhaca Soomaaliya iyo kalsoonida midowga Yurub ee horumarka Soomaaliya. Qawaaniinta loogu gudbiyey mowshinka kalsooni kala noqoshada ee golaha wasiirada ma buuxinin shuruudihii dastuurka. Midowga Yurub waxa ay si taxadar leh u eegi doonaan sida ay dhacdooyinkan u soo gudbeen, cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, iyo dib u dhaca uu u geysanayo Soomaaliya horumarkeeda iyo dalalka iyo dadaalka saaxiibadeed caalamiga. Madaxweynaha Puntland xilka qaadista ra-iisul wasaare khayre waxay ahayd madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa sheegay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha khayre waxay ahayd mid qorshaysan oo heshiiskii dhuusmareeb lagu burburinayo. Madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii uu baarlamaanka Soomaaliya u riday ra-iisul wasaare xasan cali khayre, wuxuuna tallaabadaasi ku sifeeyey mid qorshaysnayd oo lagu burburinayay shirkii dhuusmareeb iyo waxyaabihii kasoo baxay. Waxaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan u caddaynaynaa, ayuu yidhi, inaan raalli ka ahayn sida ay wax u socdaan, aana ka digayno dalka meesha uu u socdo, ayuu yidhi madaxweyne Puntland Saciid Dani oo kulan degdeg ah la qaatay xubnaha golaha wasiirada Puntland ee ku sugan gaalkacyo. Madaxweynaha Dani ayaa mas-uuliyadda wixii ka dhacay xarunta baarlamaanka dusha u saaray madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in wixii lagu heshiiyey oo dhan uu madaxweynuhu meel cad kaga dhaqaaqay. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno muddadii aan galmudug joognay waxaa ii muuqanaysay, ayuu yidhi, ra-iisul wasaaruhu inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, daacadnimadiisuna inuu fuliyo. Wixii lagu heshiiyey waxay sababtay inuu xilkiisa ku waayo, ayuu yidhi. Dani wuxuu tilmaamay madaxweyne Farmaajo inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, islamarkaana uu ka soo horjeesto in laysugu yimaado shirkii 15 August ee dhuusmareeb, iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ay heshiisku yihiin. Ku dhawaad 4 saac oo hawada uu ka maqnaa internetka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo ay ku jirto caasimadda Muqdisho ayaa lagu guuleystay in dib loo soo celiyo. Internetka ayaa u maqnaa cillad farsamo xaggeeda ah, sida mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda isgaarsiinta iyo telekomka ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Cilladda ayaa ahayd dhibaato gaartay kaybilka ama xariga weyn ee badda yaalla ee internetka koonfurta Soomaaliya siiya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur. Dhinaca kaletana waxa uu sheegay inay jiraan qorshaha dhowr kaybil oo kale oo xoojin doona halka kaybil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maqnaanshaha internetka ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo waxbarashada dalka, iyadoo ilaa shalay dadka Soomaaliyeed ay ku eedeenayeen in internetka ay goysay dowladda maadaama xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha xasan khayre. Laakiin arrintaasi waxaa la xaqiijiyey inaysan ahayn middaasi ay ahayd cillad soo gaadhay xariga weyn ee fiber optic kaybilka ee badda hoosteeda yaalla. Haddana ay imaanayaan dad injineera oo rakibi doona dibna u dayactiri doona. Weli waxaan ku jirnaa wararkii Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safarkii ugu horreeyay tan iyo intii uu xilka qabtay muddo 6 bilood ka hor ah
مانتا كو غاري عاصمة دالكا اي مغالا دا مغدشة صف ولي لما شاعنين سببتا رسمي اه اي قدم بيسا سفركا او مدعوينها كو تغي عاصمة دالكا صوماليا وراركي تو حد اي وراركي تو بيا مغالا مدحل الدولة ديغانكا صوماليا دي مغالا دا جكشيغا ايا مانتا عباريه سلاة دي دهور كدب لين حباشيا ايا وحو فولاي تالا دا سيد محمد عبدالله حسن isoo markaas uu watay qalab dubbe iyo qalab kale oo uu ku burburin rabay inuu ku burburiyo taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan halkaas oo dad badan isku soo baxeen ayaa waxa kadibna gacanta ku dhigay ninkii ciidamada amaanka arintaas ayaa waxa ka caariisay shacabka Soomaaliyeed iyagoo u arkayay inay tahay daandaansi lagu wado shacabka Soomaaliyeed ninka Habashiga ayaa waxa lala yaabay geesinimada iyo xilliga duhurka ee uu isku dayay in caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida maalin duhur ah oo halkaas isku dayay inuu burburiyo geesigii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee u dagaal la dagaalamay gumeystayaashii haystay dalka Soomaaliya oo dagaalamay muddo ka badan 15 sano ayaa maanta waxa ayaan daraa in nin Habashi ah oo marti ku ah magaalada Jigjiga inuu weeraro Sayid Maxamed Cabdulla Xasan tani waxa tusaale u noqonaysaa ama ay tijaabo u tahay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan qaranimadooda sharaftooda karaamadooda iyo taariikhdooda waxaan la soconaa baabili oo u jirta wax yar magaalada Jigjiga in laga mamnuucay Habashidu inay ku hadlaan af Amhaari oo lagu qasbay inay ku hadlaan Finfin waxaad la socotiin inay hoteelada far Amhaariga ku qornaa ay oramadu ka soo dejiso jaajaxeen haddaba maxaa kalifay maanta nin Habasha intuu fuulo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan taaladiisii dad boqolaala oo Soomaali ahna ay daawanayaan waa arrin u soo hoyatay sharafdarro iyo karaamadii Soomaalida oo ka dhimatay halkaasi waxaa aad uga warwarsan dadka Soomaaliyeed oo niyadjab lagu riday la bahdilay dowladii horeetana ay dadka dhibaatooyin u geysatay ayaa waxay u muuqataa inay cabsi baas ay Soomaalida hayso gudoomiyaha jabhada OLF Oromo Liberation Front ee oromada ahaa Daawud Ibsa ayaa xabsi guri ah ilaa shalay gurigiisa ayaa waxaa lagu hareereeyay ciidan boliis ah iyo military iyadoo markaasi loo diiday dadkii gelayay ama kasoo baxay gurigiisa waxaa kaloo warar ku sheegayaan in khadka internetka laga gooyay taleefankiina laga jaray haddaba arrintaasi ma waxay noqonaysaa inuu Cabdi Axmed la dagaalamayo madaxda oromada oo uu rabo dhammaan inuu xabsi u diro waxaa la socotay in laba wiil ka hor xabsiga loo diray Jawaar Maxamed iyo Bakale Garba oo ah gudoomiyaha xisbiga OFC ee oromada arrintaasi maxay sababi doontaa haddii gudoomiyaha oromada isna laga dhigay xabsi guri maxaa xigi doona reaction ka bixiyay arrinta dad badan oo Soomaaliyeed oo nala soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa aad uga xumaaday maanta wixii ka dhacay halkaas dadka nala soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed oo aan khadka taleefanka ku weydiinayno sida uu arko wixii maanta ka dhacay magaalada Jigjiga Cabdiqaadir weerarkii lagu qaaday taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo caradii ay Soomaalida ka muujiyeen si aad kula muuqataa arrintaasi Injineer Axmed oo runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd arrin aad iyo aad looga yaabay ahayd ninka ku dhiiraday maanta muxuu ahay taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku taala magaalada Jigjiga bartankeeda ee maalin duhur ah ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u dhiiran ayuu ahaa waxayna ahayd in 8 xabo lagu dhufto ayay ahayd ma ahayn in la barbaryo soo degana waan fiirsanay videoga soo deg booliskii iyo liyu booliskii ayaa traffic ninka traffic ee banaanka taagnaaba soo deg dadkii shacabka dhagaxiinay dadkii shacabka ula tuuray dadkii shacabkaaba boqolkiiba boqol dhaami ciidamadu waxay ahaayeen intay koraan taalada fuulaan inay ninka dhulkaga xabad ku dhifanaynin runtii waa arrin aad iyo aad u xun oo xukuumadda deegaanka Soomaalida u soo hoyatay inay maanta axmaaro muxuu ahay magaalada Jigjiga maalin duur cad ay muxuu ahay taaladii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay fuulaan maanta aniga ilama aha anigu ama Baardaar jooga ama magaalada Addis Ababa jooga dhul axmaaraha joogo inaan taalo ay leeyihiin muxuu ahay Minilik ama muxuu ahay Xayle Salaase inaan intaa saa u eego dumina dumiyad ka daaye haddaan indhaha hataa ku gubo in dhulka laga dhici lahaayo meydkayga la googoyn lahaa marka sidaas daraaddeed inuu maanta nin Xabashi ah oo muxuu ahay ii sheegay magaalada Jigjiga bartankeedu in taaladii fuulo runtu ayaan daro wey waan u mahadcelinayaa shacabkii aadka ugu diidiyey ee dhagax tuurayay ee xataa kabahooda ku tuurayay kabahooda ku tuurayay ee muxuu ahay ulaha ku tuurayay gardaha muxuu ahay ii sheegay gartaalooda ku tuuray ee aan fiirsanayay runtii aad baan kuwaas ugu mahadcelin laakiin askartii meesha taagneed
liyo boolis ay kamid ahaayeen ee labisnaay qoriga haystay qoriga iga qaadaban yara sometimes anigaan abdulqadir arrintan ma la dhihi karaa waxay tusaale u noqonaysaa in xabashi ay qaadatay magaalada jigjiga oo waxa ay rabaan ay ka samayn karaan dadkii soomaaliyeedna ay ku noqdeen magaaladoodii caasimadoodii ay marti ku noqdeen arrintan ma la dhihi karaa wallaahi horta axmedow injineer axmedow arrinkan anigu aad baxaan uga yaabana xabashida waagadii ani waan kasoo tagay jigjiga xabashida ayagoo gacma ku gabad ayaan ogaa sida dowladda isu bedeshay cabdi maxamuud cumar xabashidu annagu ifafaale waxaan la yaabana ifafaale ayaa kusoo baxay waxaana filayaa inuu yahay madaxweynahan hadda deegaanka inuuba gebigii baro xabashi yahay ayaan moodaaba anigu sababtoo ah qiyaastii waqtigu cabdi uu joogay xabashidu sidan mayna ahayn awooddanna mayna lahayn dad gacmaha ku gabad ayay ahaayeen hadda waxaan la yidhi waxa la yidhahda equal opportunity oo la yidhahda ethiopian ethiopian inyaa ethiopianan baye bota manaagadan jilaalen mataajin kabaraalen waxa la yidhahda ayaa hadda socdaa oo micnaheedu uu yahay annaga ethiopian baanahay meel kastoo joognana waxaan ku joogi karnaa sharcigeena iyo danaheena iyo danteena ku joogi karnaa marka mar jigjiga lalam bahardaarna antay mabti iyagu haddii ay degaanka soomaalida ay ku joogaan ethiopiannimo ruuxa soomaaligana looma ogolo bahradaar inuu ganacsi ka samaysto shaqo ka qabto haddaba see ku dhici kartaa amxaare inay isku daydo inay lahaato laba kelin yaa u saamaxay arrinta axmaaro waxay doonaysay inay toban kelin lahaato oromadiga kasoo horjeesatay oo baabiisay kelilkeenu hadda axmaaro way yeelatay oo ka hadal male waxay leeyihin waxay wada haystaan dhammaantood dadka axmaarada ee ku nool kelilkeenu waxay haystaan nambarada ciidamada muxuu ahay militariga ethiopia ninkii axmaare sidaa loo eego xataa hadduu askari yahay oo liyatu yahay hataa waxay ugu yeelayaan ciidamada muxuu ahay militariga ethiopia ugu yeelayaan markaasu nimankii militariga ahaa halkaas dagaal iyo dhibaato ka sameynayaan marka way kibreen aada iyo aad bay kibreen marka dadkani waxaa weeye in layska celiya weeye in muxuu ahaaye la tuso muxuu ahaaye inayna waddanka lahayn waddanka iyagoo ay leeyihiinna dib loogu celiyo magaalada jigjiga maanta xabashi waxba kama aha laakiin maanta waxaan arkaa inuu taaladii sayid maxamed cabdilla xasan harka uu fuulay har cad uu fuulay arrintaasu aad iyo aad ana iga yaabaysa ma laga yaaba arrintan inay tahay in la rabo qowmiyadda soomaalida iyo amxaarada in laska hor keeno ma laga yaabaa mise amxaarkan isagaaba raba inuu daandaansado soomaalida se kula muuqata adiga waa daandaansi weye daandaansi weye isagaa dadka daandaansanaya xabashigani isagaa daandaansanaya cid hadda doonaysa amxaarahii soomaali inay isku dhufato ma jirto laakiin isagaa doonaya daandaansi waa isaga uu doonaya yahay dadku waxay codsanayaan ninkaas in maxkamad la keenay haddaan la keeninna ay dhibaato dhici doonto arrintaas se kula muuqata iyada adigu saasaad ka hadlaysaa anigu maanta daa jigjiga joogi lahaa kabaan la dulmarilaa laakiin nasiibkayga maanan joogin maxkamadin lasoo saaro ee la xukumo ayaa ninka aad iyo aad u jeclaan lahaa anigu haddii nin soomaaliya uu kaniisadahooda fuuli lahaa oo uu burburin lahaa maxaad u malaynaysaa inuu ku dhici lahaa ninkaas fuulid iska daaya hadduu albaabka keliya ganjeelka garqaraaci lahaa ee boliis loogu yeeri lahaa ama isagoo boliis loogu yeerin ba iyaga hadduu ka dhigi lahaa idin lahayn kowbay ka siin lahayn right aad baad masinakaasi wuxuu ahaa cabdiqaadir maxamed oo barnaamijka tilmaan tv nagala qayb qaata kana mid ah dadka aada uga xumaaday dhibaatadii maanta ka dhacday iyo weerarkii lagu qaaday taalada sayid maxamed cabdulla xasan oo ah halgamee usoo halgamay ummadda soomaaliyeed oo dhan lana dagaalamay gumaystayaashii ummadda soomaaliyeed haystay aad baad masantahay cabdiqaadir okay waay hay mahadsanid injineer hadda maa